لبا أسكري أو كترسن عندما ندم كنف العارجة أه إسنم أيها سبرير أه جدها مجالدة عينبا قبل كسول وجدتو كتي نجنا صداء أو مقاحي النظر لجعنا كلها جدها مجالدة تاس أو موتشيني سي حاردة عندما نف العارجة أه إسنم يقاب كأي أوليدتو موسى بيحي عبدي هو جاميها نظام كنا في العارجة أه إسنم أيها وحاء أمو غدي إن مربا مركا كدن بيسا حال ديسو أي أمو قطو كانت ديجيسو إن لتشوغو حلقي أغوها بونا إياسيدو كلا وقتيجي أغو معقول سنا إي سيدو أي أغفة كري لهايين رمان بطلابوين كا غو آن ندا إياسيدو كلا قرشياشا غارك أه إي دين عيدو أي وچاهيا دلكن أيها دعي أبار السلاة دي مقرب مركا لتوكدي مقالدة عينبا أما إنت أولا حيسي مقربك يعشا وحالا شاقي إن لبويل أو دلنيراء أو كاترسان أسكرتا موسبح أوغي آقا مقالدة وليبا لغو شاقي إنا يهين كويل أروريي كدب دقال كيشان يلباتن كي أغوستو إي قوش عد قمت اللوغة ديجي عيدا مدى نفل عاريقة أح إي إسنم أيالا شاقي إن أي قلان مقاحي أي عندا كعنيين مددور إي طوان مالين أه أين الضلبذين إن لغو قرأ بيشا أياد نماتي وحاناح أي ضلبذين حلقاس إن بيشا إلا صدح دي دي لسوغو مالنتي صدح بيشو أي أحيد أيا سر رسميا نكن غنع صداح أح أو شلي أحيد أو كغد ضلبذي إن لعاك تيسي أي أسوغ عنجليا بلسه مركلا أي كضلبذين إن أو إلا بررسوغو مانتا أيا لشيغي إن أي تغين مقاحيداس أين كقديين أبارا كوب يطبان كي برقنما أما شان ساعو برقنما إياغا أو أشيغي إن أي عاوة أكينيان لعاكتيسا أونا حساب سدي إسلامر كانا لعاكتا أو كلها حساب تيدا أو أشيغي وحال حقوه تباحيان دادك قداها مقالدا عينبا تشوغان أي شيغيان إن عيدا مدن أما لبدن أسكري إيه لن يرادا أه إياغا أو تشادك عانتا كوتا islamar kaana la dareemayo sida daroogada xadaafka ah ay u isticmaalayaan ay tageen goor hore oo caawe fiidkii ah abaara halkii saac ama 7 fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah wa maqaaxida ninkan oo ay ka cashayn jiray marka ay fariisteen oo casheeyeen ayaa ay tageen goobta lacagaha lagu aruriyo waxayna markala ka dalbadeen in uu ku qoro lacagta iyagoo sheegay in aysan shilinahay markan xaaladu waa ay iska daba timid oo markii ay arkeen in la weydiinayo lacagtan mar walba ayay markan si cad ugu sheegeen inaysan waxba hayn iyaga oo u sheegay in uu iska qorto lacagtan oo maalintii uu arko in ciidamada lacag la siinayo uu u soo doonto ninkan waxa uu sheegay in maqaaxidiisu aysan ku shaqeyn karin in dad bil dhan wax cunayay oo dalbaday in laga sugo oo haddana la gaaray xilligii ay bixin lahaayeen ay sheegaan in aysan lacagtaas bixinin taasna waxa uu ku tilmaamay mid aan suuragal ahayn qiyaali ah isla markaana uu si aqbalay askartan ayaa la sheegay inay si cad ugu sheegeen in iyagu ay halkan joogaan waliba waxay ku dhaheen inaan adiga ku difaacno ayaan adeer u joognaa meeshan waxaanan xoog u cunaynaa xoolahaaga haddii aad si dhaqan la noogu diido ninkan inta carooday ayuu ka soo baxay aagii uu lacagta ku aruurinayay iyo miiskii labadooda u dhaxeeyay wuxuuna isku dayay in uu laaco oo qabsado mid ka mid ah askartan balse ninkan askariga ah ayaa la sheegay in uu qoriga kongareystay isla markaana dhafoorka ka saaray isagoon u dhaweyn uuna u sheegay haddii uu hal tallaabo soo qaado in uu isaga dhanba qaarijinayo arrintan waxay ahayd arrin fajacle marka la fiiriyo sida ay uga hadlayaan dadkii aagga ka agdhowaa waxaana la sheegay in xilligaas dadkii maqaaxida joogay kuwii wax cunayay dadkii ka agdhowaa ee wadada marayay intuba ay qeyla dhaan bilaabe ninka askariga ayaa lagu wada qeylinayay war lacag baa lagugu leeyahay ka garbax ninka hadduu kugu dhaga xaq buu leeyahay waa lagaa fujinayaa qoriga dhig ayay lahaayeen ninkan ganacsadaha ah waxa uu islahaa xabad ma dhacayso dhibaatana ma jirto oo iska qabsan ninkan in lacagtaadii lagaa siiyo ayaa laga yaabay balse
wax walba waxa isbedeleen markii uu gacanta la laacay una dhaqaaqay ninkii askariga ahaa oo uu hal mar oo qurux xabada ku furay. Waxaase la yaab noqotay oo dadku inta badan ay isweydiinayaan dhibaato weynna loo arkaa bulshada magaalada Caynabana ay ka kacday in askarigan marka uu xabada ku dhuftay ilaa 3 xabadood ilaa 4 xabadood uu ninkan shafka kaga dhuftay uuna ka cararay meesha, balse askarigii kale ee la socday ayaa inta ku laabtay oo ninkan oo yaala dul istaagay madaxa 2 xabadood kaga dhuftay, taasoo muujinaysa arxandarrada qaangaarka ah ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxay sidoo kale muujinaysaa ciidamada naflacaariga ah ee SNM qaabka ay u liitaan, u hooseeyaan, daroogadu u dilootay, dhaqaale la'aanta ay wajahayaan, ayna danta u biday in cunnadii iyo garaamkii loogu talagalay ciidanka markii ay waayeen ay maqaaxiyaha si bilaa u fuulaan, markii ay waayeen wax ka bixiyana ayba laynayaan dadkii ganacsatada ahaa ee ay wax ka qaadanayeen. Waxaa jira 2 wiil oo dhalinyarada ah oo la sheegay in ay qayb ahaan kasoo kala jeedaan Habar Awal iyo Habar Jeclo, in ay yihiin saaxiibo dhow. Waxaa la soo wariyay in bilihii lasoo dhaafay ay haween saarnaayeen qaadkana ka cunayeen, ilaa iyo haddana aysan wax lacaga siin. Labada nin gacanta ayaa lagu dhigay waxayna ku xiran yihiin xabsiga Caynaba. Waxaa la filayaa in loo gudbiyo dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Haweenkii lacagta ku lahaa waa ay qaylo dhaaminayaan, waxayna leeyihiin haddiiba dil loo xiray Hargeysa loo qaaday 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood qaybtood lacaga ay leeyihiin yaana siinaya. Ilaa iyo haddana ma jirto wax jawaab ku filan oo ay heleen, taas oo muujinaysa bannaankana soo dhigaysa in la joogo waqtigii si rasmi ah ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda, iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa tani ay muujinaysaa dulinimadiisa, liidashadiisa, arxandarradiisa, hooseyntiisa, iyo qaabka liidata ee u dhaqmayo. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu u muuqdaa in uu hadda si weyn uga fakarayo meelmarinta qorshayaasha, go'aanada, iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay ka fakaraya, iyadoo marba mar ka dambaysa xaaladdu ay ka dhigayso in lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale kamira dhalinta howlaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi mar walba waa liite aad u hooseeya oo aysan jirin cid la barbar dhigi karo. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.